haddii aan ku weydiiyo daawade su'aal golis dahabshiil telesom iyo hormuud marka aad maqashid magacyadan maxaa ku soo dhacaya maskaxdaada waa hubaal in waxa kaliya ee aad ku fakaraysid uu yahay inay yihiin shirkadaha isgaarsiineed iyo xawaaladeed ee ugu tunka weyn gayigeenna haddii aad joogtid muqdisho oo lagu weydiiyo shirkadda ugu baaxadda weyn deegaankaaga carruur iyo ciroolana la wada garanayo waxaad ku jawaabaysaa adiga oo aan xitaa fakarin inay tahay hormuud sidaasi oo kalena haddii aad joogtid Somaliland waxay noqonaysaa jawaabtaadu Telesom waxaanu ka midaysanahay in shirkadahani ay yihiin maanta shirkadaha ugu waaweyn gayigeenna laakiin weli ma isweydiisay daawade maxaad wado walba oo aad martid ugu arkaysaa magacyada shirkadahan marka aad TV-ga furatid ama raadiyaha aad shidatid waa dhif naadir inaadan maqlin xayeysiin ay leedahay mid ka mid ah shirkadahan haddaba maxaa ka dhigaya shirkadaha waaweyn ee carruur iyo ciroolaba la wada garanayo kuwa joogteeya xayeysiinta magacyadooda iyo adeegyadooda muuqaalkeenna maanta daawadayaal waxaynu ku eegaynaa sirta ku duugan xayeysiimaha joogtada ah ee ay weli sameeyaan shirkadaha waaweyn sida shirkadaha isgaarsiineed ee kaararkooda uu qof walba wato haddii uu joogo baadiye iyo haddii uu joogo magaalaba inagoo ogaan doona sababta ka dhigaysa shirkadahan kuwa ku bixiya dhaqaalaha ugu badan miisaaniyadooda suuqgeynta magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar halkanina waa Waaberi Media ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta ugu horeyn inteenan u gelin muuqaalkeenna ha ilaawin daawade haddii aadan weli ka mid noqon bahweynta nagu taxan inaad subscribe dhahdid channelkan sidoo kalena haddii uu ku qanciyo muuqaalkan ha ilaawin inaad like saartid mahadsanid aan u galno muuqaalkeenna maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ugu horeyn inteenan u gelin sirta ka dambaysa in shirkadaha waaweyn ay weli sameeyaan xayeysiino sidoo kalena ku tartamaan maalgelinta mashaariicda ay u arkayaan inay kor u qaadayso xayeysiinta magacooda aynu dib u jaleecno dhacdo yar oo marka hore ina fahansiinaysa sirta ka dambaysa dhaqankan sanadkii 1984 waxaa la yagreelay shirkad la oran jiray Jianlibaw shirkadan waxay soo saari jirtay sharaabka aysidka leh sida sharaabyada Pepsiga iyo Coca-Colada aynu maanta u naqaano shirkadan waxay ka jirtay dalka Shiinaha waxayna ahayd shirkadii ugu horeysay ee laga sameeyo dalkaasi oo soo saarta sharaabadan wuxuuna ahaa sharaabka rasmiga ah ee ay adeegsan jireen ciyaartoydii Shiinuhu xitaa waxaa jirtay in loogada ama sumadda sharaabkani uu ku dabacnaan jiray funaanadaha naadiyada qaar wuxuuna sii kubcay magaca shirkadan wixii ka dambeeyay ciyaarihii Olombikada ee ka dhacay Los Angeles sababtuna waxay ahayd xayeysiimihii xoogga badnaa sidoo kalena soo jiidashada lahaa ee ay sameyn jirtay shirkadani waxayna gaartay faa'iidada ay soo xareysay shirkadan sanadkii 1997 ku dhawaad 5.5 bilyan oo dollar dakhligan waxay soo xareysay hal sano oo kaliya taasoo ku tusaysa baaxadda ay leeyahay shirkadani iyo meesha ay gaartay waxayna ahaayeen cabitaanada shirkadani kuwa ka soocan cabitaanada shirkadaha kale arinta la yaab kale ayaa ah in sanado kadib guushani aadka u baaxadda weyn ay noqotay shirkadani mid qarsoontay oo aan dib loo maqlin sababaha ka dambeeyay inay suuqa ka baxdana waxa ugu weynayd in shirkadani markii ay aragtay faa'iidooyinkan khiyaaliga ah ee ay soo xireenaysay iyo sida dadku u jecel yihiin cabitaanadeeda ay istiri maxaa idinkaga bixinaya malaayiin dollar xayeysiinta shirkadiina maadaama aad gaarteen heer dadkoo dhammi ay idin yaqaaniin wayna fuliyeen oo waxay si gebi ahaana u joojiyeen xayeysiimihii taasoo ku noqotay dhirbaxo ay ilaa maanta ka soo kici weyday shirkadani waxayna sabab u ahayd inay si gebi ahaana u qarsoonto marka aan leenahay way qarsoontay kama wadno inay suuqa ka baxday balse ilaa maanta shirkadani way shaqaysaa waxaana laga yaabaa inaad hal goob ku aragtid cabitaanka shirkadan iyo Pepsi ama Coca-Cola laakiin waxa isbedelay waa in maanta cidda ugu badan ee iibsata sharaabyada noocan oo kale ah inay yihiin dhalinyarada maanta jirtana ma ahan kuwa u soo joogay xayeysiimihii shirkadan taasoo meesha ka saartay inay wax qiimo leh u arkaan shirkadan taasi beddelkeedana shirkado sida Pepsi iyo Coca-Cola oo maanta malaayiin dollar ku bixiya suuqgeynta magacooda ayaa kala wareegay suuqa shirkadan xildhibaan cilmiga psychology-ga loo yaqaano oo Jarmal ahaa lana oran jiray Hermann Ebbinghaus ayaa xusay in maskaxda aadamuhu ay dhaqso wax ku ilowdo inay tahay arin dabiici ah wuxuuna sheegay in marka hore oo uu qofku baranayo wax cusub ay tahay maskaxdu mid xawaare sare ku shaqaynaysa laakiin marka ay muddo ka soo wareegto haddii aan la xusuusin maskaxda shaygaasi waxay bilaabaysaa maskaxdu inay ilowdo oo uu ka baxo waxaasi maskaxda dhammaan shirkadaha waaweyn ee ka jira adduunka maantana way yaqaanaan qaacidadan wayna aaminsan yihiin taasoo ka dhigaysa kuwo mar walba xoogga saara inuusan magacoodu ka bixin maskaxda macaamiishooda iyo dadka kaleba
ha ku xayeysiiyaan TV, raadiyo ama xitaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo aaladaha la midka ah. yoolka iyo hadafku waa hal mid, taasoo ah inaysan ka bixin maskaxdaada. meel walba aad martid iyo wax walba aad qabanaysidna uu noqdo magacoodu mid ku daba ordaya oo aan meelna kugu daynin. marka aan ka hadlayno xayeysiimaha, shirkaduhu waxay u qaybiyaan 3 qaybood: macaamiil joogto ah oo horey ugu iibsan jirtay adeegga ay markaa xayeysiinayaan, macaamiil caadi ah oo marna iibsada adeegyada shirkaddan marna aan iibsan, iyo macaamiil aan danaynayn adeegyada shirkaddaas. macaamiisha aan danaynayn waxay isku dayaan shirkaduhu una tartamaan kasbashadiisa iyo inay ku qanciyaan adeegyadooda, halka macaamiishii hore ee horey wax uga iibsan jirtay shirkaddan ama mar uun wax ka iibsatayna ay xooga saaraan in xayeysiimaha joogtada ah ay ka dhigaan kuwo maskaxdooda aysan ka bixin shirkaddaasi. waxa ay ku kala duwan yihiin macaamiishan ayaa ah in macmiilka caadiga ah ee aan ku xirnayn shirkad gaar ah uu wuxuu rabo iibsanayo. tusaale ahaan, wuxuu iibsanayaa telefoon Samsung ah, muddo kadibna wuxuu ku bedelayaa iPhone, ama wuxuu iibsanayaa Pepsi, saacad kadibna wuxuu mar kale iibsanayaa Coca-Cola. waana arrintan sababta ay ugu tartamayaan shirkaduhu hanashada qofkan, maadaama doorashooyinka horyaala ay badan yihiin. halkii shay ee uu uga baahdo suuqana ay jiraan boqolaal shirkadood oo soo saara shaygaasi. waxaa jira sir ay adeegsadaan shirkaduhu marka ay soo bandhigayaan adeeg, sirtaasi oo in badan kor u qaada macaamiisha ay helayaan, taasi oo ah inay adeegsadaan dadka caanka ah si ay xayeysiin ugu sameeyaan. waxaad arkaysaa dad badan oo wax ka iibsanaya ama xayeysiinaya Adidas, sababta uu ku xayeysiinayana ay tahay oo keliya inuu arkay Messi oo xayeysiin u sameynaya, ama inuu jecel yahay cabitaanka Pepsi. maxaa yeelay wuxuu TV-ga ka arkay Mohamed Salah oo cabaya sharaabkan. arrintani ayaa ka dhigaysa macaamiisha shirkadahan kuwo isku bedela macaamiil joogto ah marka ay iibsanayaan adeegyada shirkaddanna dareema inay wax qiimo la iibsanayaan. intaasi oo keliya ma ahan, balse xitaa waxay bilaabaan inay ku dhiirigeliyaan asxaabtooda kale adeegsiga shirkaddan, iyagoo u sheegaya inay ka fiican tahay kuwa kale, sidoo kalena ay ka tayo wanaagsan tahay, heer aad gaaraysid inaad isweydiisid qofkani shirkadda ma waxbuu ku leeyahay. marka aan halkaa uga nimaano sirta ku duugan xayeysiimaha shirkadahan, weli ma isweydiisay daawade maxay shirkaduhu ilaa maanta u xiiseeyaan kusoo bandhigidda xayeysiimahooda TV-yada, iyada oo maanta carruur iyo ciroolaba laga guuray adeegsiga TV-ga loona guuray adeegsiga baraha bulshada, gaar ahaan Facebook iyo YouTube. marka laga hadlayo TV-ga iyo xayeysiimaha ka soo gala, waxaa hubaal ah in waxa ugu muhiimsan ee weli shirkadaha ka dhigaya kuwo doorbida inay tahay in qofka daawanaya TV-ga uu u daawanayo si uu uga daawado musalsal ama barnaamij xiiso badan oo uu ku xiran yahay. marka ay soo gasho xayeysiintuna, wuxuu ku khasban yahay inuu daawado ilaa ay ka dhammaanayso xayeysiintaasi, maadaama TV-gu uusan awood kuu siinin dhaafinta xayeysiinta. sidoo kalena bedeli maysid kanaalkaasi haddii ay soo gasho xayeysiin, maxaa yeelay waxaad sugaysaa barnaamijka daraaddii TV-ga u daawanaysay, halka baraha bulshada gaar ahaan YouTube-ku uu siinayo qofka doorasho ah in xayeysiinta ilbiriqsiga kadib aad isdhaafisid oo aad iska demisid. sidoo kale arrinta kale ayaa ah in shirkado badan aysan weli fahansanin suuqa baaxadda weyn ee ay leeyihiin baraha bulshadu, waxayna maanta dhallinyaradu badanaa u jihaysteen ku bixinta waqtigooda barahan bulshada. waxaana kugu filan tusaale, haddii aan ku weydiiyo isla adiga, goorma kugu dambaysay daawade daawashada TV? se intee waqti kaa qaatay inaad hor fadhidid TV-ga markii kugu dambaysay? jawaabta su'aashan noogu reeb daawade kommentiyada hoose ee muuqaalkan. intaasi ayaan kusoo gabagabanaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta. haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg saartid, sidoo kalena la wadaagtid asxaabtaada. haddii aad nagu cusub tahayna, ha ilaawin inaad subscribe dhahdid si aad ula socotid muuqaaladeena xiga. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.